ay ka tuuraan xataa 5 daqiiqo kuma qaadanaysa ayaa la oran karayaa waxay xogtan u sheegaysaa in 2015 wixii ka dambeeyay ay si toos ah Qatar ula wareegtay awoodda iyo gacan ku haynta siyaasadeed ee Djibouti kadib markii ay arkeen Ismaaciil Cumar Geelle judgmentigiisa uu qaldan yahay ay si caadi ula wareegeen wixii inta ka dambeeyay gabadha iyo hooyadeed ayaa dalkan maamula guurka gabadhan haybado oo uu horay u guursaday jaamac cilmi oo markaasi Djibouti looga dhax yaqaano jaamac speed ayaa yimaaday kadib qamar ay Qatar tuurtay ayuu ku yimaadaa qorshuuna wuxuu ahaa in marka la soo gacan galiyo nin mucaarad ahaa oo adeer u ahaa ninka jaamac speed leeyahay gabadhan guursaday adeer u ahaa oo markaasi ahaa madaxa mucaaradka xisbiga loo yaqaano USN ayuu madax ka ahaa asaguna magaciisa waxa la yiraahdaa Ismaaciil Xareed inkaas la soo gacan galiyo darteed ayaa haybado loogu daray jaamac speed iyo ninka mucaaradkaana waa wili adeerki saasa loo sameeyay waa qamar siyaasi ah oo ay maamadu ciyaartay weeye Ismaaciilna shaqul kuma laha saamaynta ay marka maamadu reer ku dhaxleedahay waxaad ka arkaysaan dhanka guurka iyo arrimahaasi aabaheedo jooga ayaa maxaa leedahay Muusabixi uu yiri gabadha ana bixinaya oo waxaan dhaqanka iyo diinta iyo meel ka soo gashay aan la arag waa tusaale yar oo muujinaya saamaynta ay maamada ay ku dhaxleedahay reer Ismaaciil Cumar Geelle iyo Djibouti ay ku dhaxleedahay intaas gabadha marka guurkeedii hore ay bedel leeyahay inta u mudaarna arrimo siyaasi ah qorshe laga lahaa markii qorshii laga fushidana xaga looga dhaqaaqay ninkii banaanka loo tuuray ayaduna maamadu ninkii hore ra'iisul wasaaraha ahaa waxay uga soo tagtay oo ay u raacday Ismaaciil Cumar Geelle waa qorshe siyaasi ah Saadaq John waxay hadda ka dabacsan yihiin waqtiga sheegi doona laakiin waa arrin muuqata oo qamar ah oo siyaasi ah oo la mid ah qamarkii ay Qatar ku soo raacday Ismaaciil imidka haybada ay ku raacday jaamac speed ama loogu daray iyo kan Saadaq John waa similar leeway waana kulligood arrimo siyaasi ah oo dana khaas laga leeyahay waa maxay saamaynta ay marka reerkan ku leeyihiin gudaha Soomaaliya iyo dalkeena waa maxay halkaas u soo dhacaynaa ilaa 4 meelood oo haadka ah ama wadnaha dalkeena ah ayay saamayn toos ah ku leeyihiin ciidan oo ay hogaaminayaan maamada iyo gabadheeda ayaa si toos saamayn u leh mid ugu horeysa waa arrimaha dhaqaalaha ugu yaraan 10 shirkadood oo maanta aynu oran karno Soomaaliya ayaa ugu dhaqaala badan 7 kamid ah waxa share ku leh reerka bashar ku leh ayaa kamid ah shirkadahaasi way su'aasha la isweydiinayo waxa shirkadahaasi kamid ah sidaan soo ogaaday Hormuud Salama Bank Dahabshiil Dala Airline iyo shirkado kale aad u fara badan dhamaantood waxaan soo xaqiijiyay inay ku leeyihiin share xogtaana qayb badan kamid ah oo sheegaysa meelaha ay sida weyn ciidaani dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay uga curyaamiyeen oo ay ku dhaxmilmeen waxa kamid ah shirkadaha alaabaha kala soo daga dekadaha dalka waxa jira shirkado aad u fara badan oo dadku aysan aqoonin laakiin kaliya shaqada ay qabtaan waxay tahay inay wax soo dajiyaan ka bacdina alaabta ay qaybiyaan kuwaasoo Berbera iyo Boosaaso iyo Muqdisho iyo Kismaayo ilaa Djibouti isku xiran markaysan shirkadaha ugu waaweyn ee dekadaha wax kala soo daga kuwooda ugu badan waxa iska reerka baskale shirkadiyo weyn ayaga iskale kuwa alaabta la soo dagay ayaga iskale hatta kuwa korontada qayb badan oo kamid ayaga iskale shirkada ugu weyn ee korontadaasi Hargeysa iyo Somaliland ayaga iskale waxa ay leeyihiin hadii caawad business furato cid ugu horeyso share kula galaysa waa Ra'iisul Ismaaciil Cumar Geelle Axmed Madoobe hatta share bay kula jiraan arrimaha dhuxusha arrimaha dekada meel walba share bay kula jiraan Shariif Xasan ninkii la oran jiray ee haysan jiray Koonfur Galbeed share bay kula jiraan oo maxay kula jireen diyaaradaha share bay kula jireen oo shirkad diyaarad bay lahaayeen sidoo kale to Salama Bank asagoo share buu ku leeyahay ayaguna share bay ku leeyihiin nin walba oo hogaamiya hadda meesha loo yaqaano Somali State meesha la yiraahdo si toos ah umma ninka cagshar la yiraahdo ayaga gacanta ku haya dhaqaalaha meesha soo galo oo dhan waxay ku leeyihiin share bay ku leeyihiin go'aankii maalowta Mustafa cagshar u qaatay oo ahayd in odayaasha u baahantay hadalkoodii la beeniyo lagana saaro meesha cid ka shaqeysa Qatar Xayd way waxay Qatar Xayd marka ay runtii tahay qof si toos ah u maamula meesha loo yaqaano Djibouti iyo Somaliland ajandaha ay leedahay qodobada baan ku sheegi doonaa ka marka mid koobaad waa dhaqaalaha mid labaad waa al-shabaab saamaynta ay Djibouti ku dhaxleedahay al-shabaab waxaan la oran karayaa ayaga maalgeliya al-shabaab ma waxadala wax eedeena evidence baan idin sheegay idin haya documentiga 7 kamid ah saraakiil ay dawladda hore Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa oo dabagal lagu hayay oo 2 kamid ah idin sheegi doono kiiskooda u socday Djibouti ku dhamaada dad badan oo wanteeda oo al-shabaab ah
ayaa la sheegay inay Djibouti degan yihiin oo ay amni ku haystaan oo cid kale qabta aysan jirin oo guri yar loo kala degan yihiin dawladdu ku ogtahay cid u tagi karta aysan jirin dadka ku dhamaaday Djibouti inta la daba galay laba nin baa ka mid ah midka ugu horeeya waa nin la yiraahdo Abdikrim Hassan Iidow halkaan soo rugsadeen ka tusaya ninkaasi wuxuu ka tirsan yahay Salaamo Group wuxuu kaloo ka tirsan yahay Hormuud Soomaaliya dadka hogaamiye shirkadaas ayuu ninka ka mid yahay investigation buu ku sameeyay taliye hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin qoraalka halkaan ka muuqda waxaad ka arkaysaan wuxuu ku eedeeyay Fahad Yaasiin ama uu helay cadayma ah in ninkaasi uu alaabta ama logisticska uu u keeno al-shabaab isla markaasna uu yahay nin madax ka ah Hormuud iyo shirkadaas weyn ninkaasi loo daba taagnaa markii dambe fiiladiisii waxa la xaqiijiyay in Djibouti gashay waxa kale oo asaguna sidoo kaleeto ay Djibouti fiiladiisu gashaa al-shabaab nixirto sanale ninka cali jamcaale la yiraahdo oo Hormuud iska ah odayga ninkaasi 2012 ayaa laga qaaday cunaqabateyn caalami ah saaran jirtay oo wuxuu ka mid ahaa dadka liiska argagixisada ku jira ayuu ahaa dhanka qaramada midoobay halkaan aad ka arkaysaan magaciisa ninkaasi cidii ka shaqaysay in liiska laga saaro dhaqaale badan ku bixisay cid liiska ka saartay oo dhaqaalaha badan ku bixisay Ra'iis Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ahaayeen haddana wuxuu haystaa baasaboor maxaliyada Djiboutiana wuxuuna xaruntiisa ugu weyn u degan yahay ay tahay Djibouti markaysaan inta kale marka ma dooni hadda idin sheegay laakiin 7 qof oo aan hayo ayay labada nin ka mid yihiin oo fiiladooda inta la raacay Djibouti ku dhamatay marka si toos ay Djibouti calaaqad u leeyihiin al-shabaab ayagaana siiya logisticska waxa kale oo jirta xog muddo yar ka hor ayadana aan helnay dad aniga aan ka mid ahay isla markaasna xaqiijinaysan ciidamada Djibouti ee jooga Soomaaliya ay si toos ah alaabta u siiyaan iyo hubka nimanka loo yaqaan al-shabaab xiriirna ay leeyihiin qofkooda xanuunsan xataa halka lagu soo daweeyay ay Djibouti tahay oo si toos ah dawladda Djibouti xiriir u leeyihiin oo qodobka labaad xiriirka al-shabaab ee saameynta ku leh dalkan iyo amnigeena qaybta ugu weyn cidda ku leh waa Djibouti weey mid saddexaad waa arrimaha siyaasadda saameyn weyn bay Qatar iyo ninkeeda iyo gabadheedu ku leeyihiin muddooyinka hadda ugu dambeeyay si weyn ayay u foojignaayeen waxyaalahan ogaaday waxa ka mid ah kow farmaajo iyo khayr waxa isku diray Djibouti farmaajo Roble waxa isku diray Djibouti Fahadna waxa dil rabay Djibouti saddexdaas qodob markii laga tago saameynta ay ku leeyihiin waa mid aan runtii aan la soo koobi karin weey qorshaha ay ka leeyihiin marka Soomaaliya waxa weeye inaan la helinin Soomaaliya awood leh oo ay gacmaha kula jiraan xaq siyaasadeed xaq dhaqaale iyo xaq argagixisada sababtiisa u doonin marka maxay tahay waa dhowr qodob kow dhaqaalaha Soomaaliya laga helo lama doonayo inuu meesha ka baxo maadaama ay dekadaha iyo shirkadaha Soomaaliya oo dhanba ay leeyihiin dhaqaalahaasi dawlad xoog la timaado waxay ka baqayaan inay meesha ay ka baxdo oo midda koowaad midda labaad islaantan Qatar la leeyahay waxay aaminsan tahay oo ay u ololeysaa oo ay ka shaqaysaa oo ayada iyo dad ku xeeran oo ku reer ay ka shaqeeyaan oo ay aaminsan yihiin in Soomaaliya nabada ay Soomaaliland marnaba xirrid aysan noqonin sida daraaddeed in Soomaaliya dhibaatada lagu hayo ayay waxay u aragtaa inay tahay wadada kaliya oo Soomaaliland ay ictiraaf weli karto sida daraaddeed ba dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo dhan walba iyo siyaasad ahaan ay qayb oga tahay raalina ay oga tahay in markaas la burburiyo reerka waxay ka mid yihiin dadka kiciya mar walbaba qabyaalada daarood iyo hawiyaha la yiraahdo mar alla markay degto umadu ay wax ay garaadsadaan cidda kicisa oo walaaqada arintaasi hawiye iyo daarood oo waxa wax ka shaqeeya iyo ir waxa ka shaqeeya waa reerkan dhaqaalaha ugu badan ayaga ugu baxa ayaga bixiya saddexdaas qaab ayay reerkan u saameyn ugu leeyihiin Soomaaliya waa dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha iyo dhanka siyaasadda nin walba oo imaanaya dalkan oo xil ah ama madaxweyne ah Ismaaciil Cumar Geelle doonaya asaga wax laga weydiiyo wuxuu marar badan sameeyay arrimo siyaasi ah oo waaweyn oo aan hadda muuqaalka ku soo gudbin karin ugu dambeyn safarka Ismaaciil Cumar Geelle oo Muqdisho maanta ku yimaaday muxuu daaran yahay Ismaaciil safarkiisa laba qodob buu daaran yahay qodobka ugu horeeya waxa weeye waa inuu Ismaaciil uu doonaya uu fashiliyo ama uu haleeyo xiriirka u dhaxeeya Eritrea iyo Soomaaliya xasan sheekh maxamuud maalmahan dambe ciidamo cusub doonaya inuu qaado Eritrea safar buu doonaya inuu Eritrea ku tagaa la sheegaya sida daraaddeed Ismaaciil wuxuu u yimaaday inuu qaso uu haleeyo maxaliyada xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya oo waa maxay dantu ka leeyahay su'aasha marka isweydiinta badan Ismaaciil wuxuu jecel yahay Soomaaliya Eritrea inay dagaalamaan Ismaaciil wuxuu jecel yahay in Eritrea lagu eedeeyo inay al-shabaab markaas ayagu ay fangarayaan si aan indhaha ummadda aysan u qaban Djibouti Ismaaciil wuxuu jecel yahay in
dhulka Jabuuti kaga maqan Eritrea ay Soomaalidu dhan la dagaasho saa loogu raadiyo ayuu jecel yahay asagoon danta Soomaaliya aan hal habeen ka shaqeyn ayuu jecel yahay in saa la sameeyo taa marka waa qodobka koowaad ee Eritrea iyo ciidamada iyo xiriirka Eritrea Soomaaliya u dhaxeeya inuu wax ka bedelo oo labadan dawladood u dab dhax dhigo ayuu Ismaaciil Xamar u yimaada mid labaadna waxa weeye waa in uu dhaqaale ku bixiyo dhaqaalana uu keeno magaalada Muqdisho si loola dagaalo ninka loo yaqaan Cabdi Ciise lafta garan horaan idin kugu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Sharif Sakiin ninka la yiraahdo dhowr ganacsi baa ka dhaxeeya wuxuuna ka mid yihiin dadka sida dhow isugu dhow haday isku dhow yihiin isu ganacsi yihiin Sharifnaada uu ka shaqeynayo waxa loo yaqaano inuu baydhabo qalaasa ka rido suurtagal ma Ismaaciil uu qorshaha ka warqabin waxaan kale ogahay in qof walba oo farmaajo saaxiib la ah uu jecel yahay Ismaaciil haduu awoodo caaw inuu dilo marka waa qorshaha labaad waa in lafta garan meesha laga tuuro dhaqaal lagu bixiyo boorsooyin lacag la keeno dagaal la huriyo sida daraadeedna lafta garan meesha laga rido inuu ka shaqeeyo waa mid labaadna waa arrimaha Eritrea labada qorshe uu u yimaaday Ismaaciil Cumar Geelle wax kala Soomaaliya muslimaan intaas aan ku soo koobaya muuqaalku inta dib isaga soo laaban waxaan ka tagay nabadilo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh